odayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiibayaal. Britoli waa mataqaanaa dacwadii Cabdimaalik Muuse Aldoon hogaankiiargeyse ayuu joogaa etoobiyaanka dacwadda ayay soo diyaarsadeen iyo xukunka waxaa lagu xukumaya ninkaas. Hadda shacabka soomaaliyeed arrintaasi waa inay iska saaraan mas-uuliyad, waa iska saaraan, waa inay la socdaa shacabka soomaaliyeed, dhammaan taageerayaasha ama qof kastoo si soomaalinimola u taageersan Cabdimaalik Muuse Aldoon waa in la socotaa Britain in la xukumaayo. Xukun Itoobiya ay soo diyaarsatay in lagu xukumi doono Itoobiya waxaasabood in lagu xukumo ninkaasi oo xabsiya maadaama iyaga loo diiday in loo dhiibo. Marka xukunka Britain dhici doono waxa weeye waa xukun Itoobiya ay soo diyaarsatay sidaa shacabka ula socdaano. Inta ayaa usoo gala lifeka, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, haween Soomaali weyn ha noolaato.